magaalada Hargeysa waxaa ku sugan wafdi ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, kaasi uu hoggaaminayo suldaanka guud ee qoomiyadda Oromada. Waxaana saaka kulan la qaateen gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland, Saleban Maxamuud Aadan. Kadib markii kulankaasi uu soo dhamaaday, waxaa saxaafadda si wada jir ula hadlay mid ka mid ah xubnaha wafdigaasi, madax dhaqameedka qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland, Saleban Maxamuud Aadan. Labaduba si isku mid ah waxa uu sheegay in kulankoodaasi uu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal, Soomaaliland iyo Itoobiya, iyo sidii iska dhexgal ganacsi ay u sameyn lahaayeen qoomiyadaha Soomaaliland iyo Oromada. Waqtiga kan Oromada ka yimid ee maalmaha bay nala joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Siyaaradan ay noogu yimaadeen iyo ka warqabka xaaladda Soomaaliland ay u yimaadeen, annaguna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana ku bogaadinaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliland in ay la socoto wanaagga iyo wax wada qabsiga ay la socdeen. Waxaan ugu yeerinaa idinkana qoladiina saxaafadda waxay hadda aanu isla soo qaadnay wuxuu ahaa xiriirkiidii wanaagsanaa oo la sii wado wax wada qabsigii oo sii kordha nabadgelyadu ay wada xajiso. Horumarka iyo isbeddelka dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo nolosha dhinac walbabahi waxaa lagu heli karaa markii aan midowno, aan isdhex soconno, ganacsiga isweydaarsanno, maaragtay isdhexgal aan sameyno ayaa lagu heli karaa horumar waara. Marka haddii ay qoomiyadda Oromia, Itoobiya ama Oromia iyo Soomaaliland mid waliba xadkeeda unuu ka ekaado, horumar iyo dhaqaale horumara ma gaadhayso. Waa inaan xadadka intaan isu gudubno, wada shaqaysanno oon maaragtay ganacsiga iyo maaragtaye xiriirka xiriirada kala gedisanba inaynu samaysanno oon isdhexgallo oon walaalnimada sii adkayno. Xil gaara ayaa annaga odayaasha iyo madaxdaba naga saaran. Ta kale qoladiinan wargeysyada waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ama radio ha ahaado ama telefishinada ha ahaadee qoladiinna warbaahintu inaad baahinta caynteeda aad halgankiisa ka dhigtaan, nabadda ood dadka ugu baaqdaan, dadka ood wax wanaagsan u horseedaan. Maaragtaayey wixii dadka isu soo jiidaya labadeenna qoomiyadood ama labadeenna dal aad ahmiyadda saartaan, xidhiidhkeenna aad saartaan, oo maaragtaayey cashir iskuul lagu baranayo dadka midayntiisa iyo walaalayntiisa iyo maaragtaayey dhaqaale kobcintiisa inaad ka dhigtaan warbaahinta, ayaan idinkana idinkula dardaarmayaa. Marka